waa presentation iyo kooban presentation kan wuxuu ku saabsan yahay adeega aqoonmaal aqoonmaal sababtan u dooranay waxa weeyaan waxaan hubnaa in cases ama dhacdooyin aqoonmaal ah aan idinla wadaagno oo nolosha reer Soomaaliland wax ka bedelay barnaamijkan waxaan ugu talagalnay wax la yiraahdo digital inclusion waynu ka warqabnaa markaad eegto bulshadeena reer Soomaaliland inta awoodda u leh inay isticmaasho موبايلس كي سمارت فون خلي راهدو تكنولوجيا دا لا جان قادايا اد بو يرتهاي وحا لغا يابا ان اد سليد هي سومالان ودن وحي استعماليسا موبايل كي سمارت فون كان لكن واخ كو دو 700 تضباطن ايا ان اود ولا هين سمارت فون كيلان ان سيدو كور قبلنا دمانتين وحي او بدن هي دد ريرميه اما بيرليه اما رير غولايا marka tala sam waxay awooda saartay in aqoonta lagu hayo magaalada ama muxuu ahaayay magaalooyinka waaweyn in la gaarsiiyo miyiga marka waxaan eegi doonaa dhowr qodob ama dhowr case oo ku saabsan kaalinta adeegan qoomaal ka qaatay waxa la yiraahdo digital inclusion ka ama in dadka tuulooyinka jooga ama miyiga jooga kaalinta uga jiro adeegan qoomaal waxa la aasaasay 2007 ayaa la aasaasay saddex jeer buu isbedelay marka adeegu markii hore wuxuu ku shaqeyn jiray in wararka caalamka la soo turjumo sida Al Jazeera iyo BBC laakiin markii dambe waxaan u bedelay in wararka dalka awoodda la saaro oo gaar ahaan la xoojiyo barnaamijyada wax soo saarka sida beeraha caafimaadka marka ujeedooyinka ugu waaweyn ee qoomaal waxa weeyaan waa marka koowaad waa kobcinta garaadka ka labaad waxa weeyaan aqoon kororsi ka saddexaad waa xogaalnimo barashada akhriska iyo qoraalka oo ah sababta halkan ugu soo bandhigayno afka soomaaliga dhammaantood xogta aqoonmaal waxay ku qoran tahay luqadda afka soomaaliga oo rich ah aad baan ugu dadaalnaa tiimka ka shaqeeya in muxuu ahay ay luqadda afka soomaaliga ilaaliyaan waxaan jecelahay in sacabka loo tumo nin dhalinyara oo reer Boorama oo sanadkii hore buug feerka xidhiidhinayay oo aqoonmaal ku xidhnaa kuna guuleystay inuu kusoo biiro tiimka aqoonmaal waxaan jecelan lahay ismaaciil halkan soo joogsado ismaaciil marka laga yimaado inuu reer Boorama yahay aqoonmaal si toos ugu xidhnaa waxbuu ku bartay imtixaan buu galay TAFA uu ka soo dhex baxay dhowr boqol oo qof waxaanu ku guuleystay inuu ka mid noqdo dadka maanta aqoonmaal daadihiya marka waa reer Boorama aad baan ugu mahadnaqay ismaaciil soo waxaan marka laga yimaado barnaamijyada wararka iyo dhacdooyinka waxaa jira laba barnaamij oo aan aad u jeclayn in la wadaago oo waa aqoonmaal bulshada wax ka bedelay laba qaybood oo bulshada ka mid ah qaybta koowaad waa dhalinyarta iyo ardayda waxaa jira barnaamij la yiraahdo layliye layliye waxaa ku jira dhammaan ama waxaan la yiraahdaa all possible questions ka yima kara Sagandariyada iyo Barmiriga ayaa lagu diyaariyey cidda loogu talagalay saan idiin sheegay waa dadka aan awoodda u lahayn inay smartphone isticmaalaan ka labaad ee aan doonayay inaan soo bandhigaano waa barnaamijkan oo aan jecelahay in maanta idinla wadaago waana barnaamijka ugu ballaaran ee bartan kusoo bandhigi doono barnaamijkan waxaa la yidhaahdaa e-fatwa u bixinay waa barnaamij ay diyaariyeen culimada jamhuuriyadda Soomaaliland xafiis baa loo sameeyey iminka labadii sano u dambeeyay waxaa soo galay 362,000 iyo 500 oo su-aalood oo ay soo weydiiyeen dadka u badan miyiga iyo tuulooyinka iska dhaaf barnaamijkan ama nuxurka weydiimahani ku noqo halkan waxaan doonayaa si fiican u yara fiisataan waxaad ogaan doontaan bulshadeennu shareecada islaamka oo ah noloshiin meelaha ka yihiin muxuu jaaliga idan ka haysto sida halkaa ka muuqata su-aalaha la soo weydiiyo barnaamijkan iyo fatwa ay culimmadu ka jawaabto waxay ka koobayn afarta qaybood waa dahaarada iyo arrimaha salaada boqolkiiba 80 muxuu ahaa marka loo eego su-aalaha la soo weydiiyey waxay u badan yihiin dahaarada iyo muxuu ahaayay arrimaha cibaadada waxay muujinaysaa in dadku jahli badan ka haysto culimada tabliiqiinta oo markaan idhaahdo ha loo duceeyo sababta iyagaa soo mala tuulooyinkii meelaha badan saabkii loo tuma jecelan lahaa tabliiqiinta waxyaabaha kale ku soo xiga waxa weeyaan barnaamijkan e-fatwa sababta uu faa'iido u yeesho waxaa ka mid ah waa barnaamij qarsoodiya qofka u baahan ama gabadha u baahan inuu su-aal weydiiso culimada moobilkeeda ka weydiinaysaa si gaara weydiinaysaa su-aashu say doontay xasaasi ha u ahaato laakiin xataa culimadu ma arkaysa nambarkooda nambarkeeda jawaabtana iyadoon qofka arag bay u dirayaan
waxaa kala barnaamijka marbar socda duruus maxuu ahaayay sida fiqiga imika fiqiga 220 cashar ba baxay intii uu jiray barnaamijkan islaam siirada 220 cashar ba baxay tafsiirka 220 cashar ba baxay xadiiska 220 cashar ba baxay akhlaaqiyadkii ducooyinkana 220 cashar ba baxay waxaan ku soo gabagabeyn doonaa fariintaydu inay tahay dadka tuulooyinka waynu dayacnay waxaan u baahanahay inaan gaarsiino dhammaan haday noqoto barnaamijyada caafimaadka barnaamijyada waxbarashada iyo guud ahaan barnaamijyada inuu ku hayno magaalooyinka in tuulooyinka la gaarsiiyo talasubna awood ba iska saartay aad baa u mahadsantii waqtigaagu yar asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش يا سما ما شاء الله صح ما عادكش بس واحد كوش بتحل مفرم طبعاً دولار بات كوش بنكرتها شن بات كوش بنكرتها شن يتون بات كوش بنكرتها لبات هم بات كوش بنكرتها